waxaa abaara 4 galabnimo ee saacadda geeska afriqa ee magaalada Hargeysa guud ahaan heegan la gariyay ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliland ee ka howlgala gobollada iyo degmooyinka dalka si ay qayb uga noqdaan sugitaanka amniga guud ee xuska 18 Mey oo maalinta bariya ku beegan. Halkani waa xarunta guud ee taliska ciidamada booliska ku leeyihiin gudaha Hargeysa ee caasimadda Geyga ee Soomaaliland, waana halka ugu badan ee saaka ciidamada booliska heegan laga geliyey si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga guud ee caasimadda. waxaana halka kula hadlay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliland General Cabdullaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland oo welinaya taliye ku-xigeenka ciidanka booliska sareeyo Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa halkaasi kula hadlay saraakiishii ciidanka iyo sidoo kale saraakiil xigeenadii Dableydi iyo Alfredi Goobjooga ku ahaa. waxaanay dhanka kale fariin u direen shacbiga reer Soomaaliland oo ugu baaqayna qayb ka noqdaan sugidda amniga oo maalintii qarnimada jubrida Soomaaliland, taas oo sanadkan anoo ku hambalyeynaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo si loogu taakuleeyo abaaraha oo qaaran loogu ororiyo dhibaatooyinka badnaa ee dadka abaaruhu ka mid ahayna soo maray ee abaartu koo ka tay, iyadoo alxamdulilaahi roobkii imika curtay, laakiin waajibaadka qaran ay tahay madaxweynuhu gudinayay sanadkan annagu kow waajibaadkaygii ahaa amniga, ilaalinta amniga, annagoo fulinayna awaamiirta madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaa kaloo ka mid ah in haddii aan la yidhaah berito oo arkasan godadkan qodan oo dhulka ka wada qodan beertii mashruuca wajaale maanta hogaamo ciidanka iyo ciidankii beerta iyo ciidan kaleba way tageen, waxaanay iyagana laga samaynayaa berito laga bilaabi doonaa dhirayn. halkanay dhihinaa ku arki doontaan godadka la qoday dhammaan fadhiyada booliiska caynkaas ayay u badan yihiin. marka intaa laga yimaado sanadkan waxaa halkudhigu wuxuu dabaaldega meyda ku dalyeera abaarta, dabaaldega meyda ku dalyeera abaarta, taas weeye halka dhugu oo sanadkan haddii la yiraahdo. halkan markaa waxaan fariin uga darayaa shacabweynaha Soomaaliland anoo hambalyeynaya munaasabadda darteed ku hambalyeynaya, waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd eenidii ka baranay ee gacantayada midigu ahaydeen inaan ula shaqaysaan dhammaan ciidanka booliiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland, halkan ciidankana hortiina taagani iyo ciidan kale oo magaalada ku jira, dhammaan waxay u diyaar garoobeen ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland. waana waajibaadkooda koowaad ee ay u xilsaaran yihiin. waxaa kaloo diyaar u yihiin iyagoo fulinaya awaamirtii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhammaan la faray ciidamada qalabka sida hadday raashin qaybina timaado inay ka qayb galaan dhiraynta iyo amniga noo gaarka haddaanu ciidanka booliiska iyo gudaha annagoo ilaahay tala saaranna howlahaasaanu isugu nimi. idinkana aad iyo aad baan idin ammaanayaa sida wanaagsan ee noogu timaadeen. waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa munaasabadda darteed ciidanweynaha booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda, xaasaskooda, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ilaahay guul iyo barwaaqo haynu u gaarsiiyo. waxaana leeyahay ilaahay ka baryayaa in abaartii waa ka roobka curteen in ilaahay inoogu sii wado raxmadda iyadoo aan wax nusqaana lahayn, taana ilaahay baynu ka baryannaa dhammaanteen. waxay iminka u taagan yihiin siday u gudan lahaayeen waajibkoodii. waxaan ku celcelinayaa shacabka reer Soomaaliland qiimaha badan sida wanaagsan ay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan. waxaan leeyahay oon halka fariin ugu diraa cid kasta oo dhallinyarada ka mid oo fal gacanta kula jirto la qabto, waxaa la marinayaa sharciga. shacabkana waxaan leeyahay war intaad hadda warin leed masaajid buu ka soo baxay, dukaan buu bariis ka soo qaaday, war ilmahaaga iminka qabso oo ilaali. ma aha howlgalkani mid keliya ku eeg magaalada Hargeysa, balse waxaa guud ahaan laga samayn doonaa gobollada iyo degmooyinka dalka kuwaas oo heegan la geliyay guud ahaan ciidamada ku sugan si ay qayb uga noqdaan dabaaldega xuska 18 Mey. mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale heegan loo geliya ciidamada booliiska, balse howlgalkani waxa uu muujinayaa xuska 18 Mey sanadguurada 26-aad ee ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland ka gooday dalkii la isku ranjiray Soomaaliya, in shacbigu ku damaashaadaan farxad iyo rayrin inkastoo duurkan ay kaga duwan tahay dabaaldegyadii waaweynaa ee looga bartay munaasabadaha 18 Mey. waxaa kadla geliyay si loo sameeyo qaaran ururin, balse markasta waxaa Soomaaliland looga bartay feejignaan dheer iyo oo ku aadan isla xuska 18 Mey. maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada Hargeysa.